madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay furista ururada siyaasadda iyo sidoo kale qabashada doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliland waxa ka jiray muran iyo ismaandhaaf siyaasadeed oo ku aadan qabashada doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale furista ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu yidhi: doorashadii hore waxay naga baxday, lacagtii naga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 22 milyan. Shan kun baa adduunka nagu caawiyay. Inta kale innaga qaranka Soomaalida baa bixiyay. Mudane Cali Marwooyin, haddaynu taa tusaale ka soo qaadano, waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo golaha cusub la doortay ee wakiilada. Sidoo kale waxaanu ammaan iyo bogaadin jeedinaynaa goorihii banaanka kuraasada oo si mirgale hawshaad inoo la tabantaabiyay. Soomaaliland waxa lagu majeertaa doorashooyin xor iyo xalaal ah. Taasina waxay inoo ka baahan tahay dhammaystirka tiirarka aasaasiga ah ee ay ugu horreeyaan: kow, in doorashooyinku ku qabsoomaan waqtigii loo ashtiyey; laba, in xisbiyada qaranka oo ah weelka ama hilinka loo maro, hilinka loo marayo muwaadiniintu u marayaan xaqiijinta hankooda siyaasadeed, ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin, dhexdoodana ay ka muuqato xisbiyada dimuqraadiyad dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qaxaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan. Halkan markaan sidu taago, sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay: 10 sano xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaaday Diseembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofambar. Labadu waa waajib la saaray nafuuno, labadu waa waajib, waa dastuuri. Waxay noo taala qaran ahaan, haddaad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacabi, in aynu labada seen u maarayn lahayn baa inoo taala si wada jir ah. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada taaga marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaan u baahanahay xisbiyadeenu waa curdi. Adduunyada 600 sano ay jiraan kuwa aan ku dayana, kuwa Maraykanka 300 sano marayaan, kuwa Ingiriisku 600 kabad bay marayaan, kuwa ugu dhadhow ee dowladahan ee yaryar ee Nordiku 400 dheeraad bay marayaan, xisbiyada Afrika ugu daa weyn South Africa 400 bay maraysaa. Markaa innaga xisbiyadeenu waa curdin, wax walow curdin dhibaatada suuleey dowlad baan dhiseynaa, kacaakuf baynu ku jiraa, kacoohobo baynu ku jiraa. Markaa xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinaa xisbiyada oo dhan, nabadgelyaynu ka codayn, talaweyn baynu qaaday. Intaas madaxweynuhu bedelay, baarlamaankii baynu laba jeer maraynaa, dowladda hoose bedelay, waa wax ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaanu isu cadaynaa halkeynu higsanaynaa iyo nuceebeynu doonaynaa. Xisbiyadu laba halbaalka rabaa: inay abuuraan qarannimo oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oona iyagu mas-uul ka ahayn xisaabta codka u dhacaya qabaliga, inaanu ka saar rabaa inu baahnay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hogaaminaya ama xubin golaha dhexe ah ama fulo xisbi, inuu doonayo oo u dan u tahay inuu gobollada oo dhan u midoobaan oo cod qaran helo ama xilba soo baxay. Laakiin dhaqankeenna iyo duruufaha marayno ayaa ina jiidaya oo codkeenna hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaanu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inuu doonayo inuu jiido. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn, dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranku dhan baa khatar gelaya. Xisbiga haddii dhaqaalahooda gacan shaqeeya soo gasho oo dhaqaale geliso, cidda dhaqaale gelisa mabdi aday ka furaysa. Markaa waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiyada soo socdaba inaan meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Soomaaliland oo qura oonu sheegay gacanta kula jira.
dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil حول فضيديها جمالية ديت هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سوماليلاند